madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhawaanta laalay fasaxii ay golaha wasiirada ay ogolaadeen in qaadka Kenya ka yimaada uu ka soo dego gudaha Soomaaliya iyaga oo kordhiyay wax ka badan kala bar canshuurtii qaadka laga qaadi jiray talaabada uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda dalka ayaa timid xilli xukuumadda Nairobi ay dhinaceeda sheegtay in Soomaaliya aysan ku biiri doonin dalalka ay ka qaaday xayiraadii dhinaca hawada ee ka dhashay cudurka safmarka ee coronavirus warbaahinta Kenya ayaa ku waramaysay in xukuumadda Nairobi ay talabadan u qaaday sabab la xiriira in Soomaaliya ku badan yahay cudurka safmarka ee coronavirus laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gabi ahaanba dalka ka mamnuucay qaadka uga yimaada waddankaas Kenya sabab la xiriira in Kenya ay qasab ku tahay marka hore inay ogolaato diyaaradaha uga yimaada Soomaaliya inay dalkeeda ka degtaan warbixinadan oo aynu ka helnay madaxtooyada filla Soomaaliya ayaa ku waramaya in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu doonayo in Kenya ay qaadato mas'uuliyadeeda isla mar ahaantan ay dhankeeda u ogolaato duulimaadyada Soomaaliya inay dalkeeda ka degtaan haddii kala qaadka iyo ganacsiga kale ee Kenya ka yimaada loo ogolaado inay ka soo degtaan Soomaaliya duulimaadka qaadka Kenya ayaa kaliya dib u bilaami doona marka ay Kenya ogolaato duulimaadada rakaabka ee tagaya dalkooda iyo kuwa ka imaanaya ayaan ka soo xaganay sarkaal ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shakhsiyan sameeyay amarka arrintan ma ahan xayiraad laakiin waxay jawaab u tahay sida ay Kenya ula dhaqatay dadka Soomaaliyeed ayay sheegaysaa xogtan aynu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay u safraan gudaha waddanka Kenya haddii Kenya ay doonayso in loo fasaxo ganacsigeeda Soomaaliya talaabada uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa Ahmed Bougaandille xukuumadda Nairobi ayaa dhawaanta soo saartay liiska wadamada aanan imaan karin dalkaasi Kenya sabab la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus sidoo kale waddanka Tanzania ayaa kamid ahaa Tanzania ayaana gabi ahaanba shatiyadii kala laabatay diyaaradda waddankaasi Kenya laga leeyahay ee Kenya Airways dhawaantan ayay diyaaradda shaaca ka qaaday inay joojisay safaradii ay ku tagi jirtay magaalada Muqdisho markii horeba xiisad xoogan ayaa u dhaxeysay Soomaaliya iyo sidoo kale waddankaas Kenya taasoo la xiriirta arinta badda oo ay dawladda Kenya doonayso inay xog ku qaadato taasoo hadda dacwadeedu taalo maxkamadda caalamiga ee qaramada midoobay haddaba ganacsatada qaadka miraaga ayaa waxay shaaca ka qaadeen in xaalkooda uu aad u liidanayo isla mar ahaantan ay dalbanayaan in loo fasaxo qaadka ay Soomaaliya u iibgeeyaan mid kamid ah ajaadleyda qaadka Soomaaliya u safriya ayaa sheegay in haddii aysan dawladda federaalka Soomaaliya qaadka u fasaxin ay ku biiri doonaan kooxda Shabaab jaadka waxaan ka helnaa qutul yoomka haddii aan weyno waxaan ku biireynaa al-Shabaab ayuu sheegay ganacsadahan qaadka miraaga ee waddankaas Kenya arrintan ayaa muujinaysa quusta ay taagan yihiin qaadleyda Kenya oo maalin kasta wax ka badan 100 milyan oo lacagta Kenyaanka ah ka xayuubsada jaadka ay u iibgeeyaan Soomaaliya warqaad TV ayaa nagala socotaan wararkii warbixinadii ugu dambeeyay ee dalka ayaa daawanaysan dib u dhac ayaa ku yimid magacaabis la filayay in madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Soomaaliya uu ku magacaabo ra'iisul wasaaraha laakiin sababaha arintaa keenay warar dheeraad ayaa ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in inta uu san magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub uu qaadayo talaabooyin dhowr ah oo la rumeysan yahay in ay madaxweynaha ku qasbayaan inuu dib u dhigo magacaabisiisa wasiirka koobaad ee bedeli lahaa Xasan Cali Kheyri halka xayuumayntii ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Kheyri kadib xukuumadda xilgaarsiinta waxay qaaday dhowr talaabo oo sharci darro lagu tilmaamay kuwaas oo madaxweynaha uu doonayo in la meel mariyo inta aan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya la magacaabin dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lagu beeriyay 5 xubnood oo banaanka ka imaanaya taas oo ka dhigan in madaxweynaha Farmaajo uu qaaday talaabo uu ku dhisay maxkamadda Suuriya oo xal ka gaari karta haddii khilaaf dhinaca doorashada dalka uu ka dhaco ayaa kamid ah talaabooyinka madaxweynaha Farmaajo doonayo in la qaado ka hor intaan ra'iisul wasaaraha cusub la magacaabin xukuumadda xilgaarsiinta ayaa sidoo kale ansixisay xubnaha maamulaya hay'adda batroolka Soomaaliya taasina waxay meesha ka saaraysaa awoodii xukuumadda la soo magacaabi doona ay u yeelan lahayd in dawlad goboleedyada ay gorgortan kala gasho hanaanka qaybsiga kheyraadka dalka arrinta kale ee weyn ayaa ah in la sugayo in baarlamaanka Soomaaliya ay go'aan ka gaaraan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta xilli dhawaantan ay guddiga doorashooyinka qaranka ay soo bandhigeen laba hab oo ay suuragal tahay in ay dalka doorasho uga qabtaan taas oo mid walba wadata mid korin Professor Xasan Sheekh Cali waxa uu qabaa in dib u dhigista soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweynaha Farmaajo uu ku dhawaaqay salka ku hayso kan guugaaridda dhaqan galida qodobada isagoo oo ka digtoon in ay isku qabtaan shakhsiga uu soo magacaabi doono. Waxaa jira shakhsiyaad fara badan oo siyaasiyiin la yaqaan u badan kuwaas oo si weyn ugu loolamaya xilkan ra'iisul wasaaraha. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in xadii shalay madaxweynaha uu qorsheynayay talaabada ugu dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub, laakiin arrintaas ayaa dib u dhacday kadib kulamo loo kala harin oo filla Soomaaliya ku yeesheen madaxweynaha Farmaajo, gudoonka golaha shacabka iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo laamisay yahay inuu ka mid yahay saraakiisha awoodda sareysa ee dalka Soomaaliya isla mar ahaantaana hogaamiya hay'adda sirdoonka. Si kasta waynu sugi doonaa qorshaha uu madaxweynaha dalka ku soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub, laakiin siyaasaha xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in waqtiga u haray xukuumadda ay ku hirgelin doonaan maqaamka gobolka Banaadir. isagoo ka hadlaya xaflad ka dhacday gobolka Banaadir oo wasaaradda waxbarashada ay maamulka waxbarashada caasimadda ugu wareejisay maamulka gobolka Banaadir ayuu sheegay in la meel mari doono maqaamka Muqdisho. 13 xubnood ee gobolka Banaadir oo ka helay aqalka sare dhamaystirkiisa way hirgelaysaa waana ay fulaysaa. madaxweynuhuna waa uu meel mari doonaa, maqaamkiina waa inaan ka wada shaqeyno inta ka harsan madaxweynaadka dawladda nabad ee nolol, waa inaynu ka shaqeynaa oo hirgelinaa maqaamka caasimadda ayuu yiri siyaasaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed. madaxweynaha jamhuuriyadda dalka ayaana weli saxin xeerkii uu meel mariyay baarlamaanka Soomaaliya ee 13 xubnood oo gobolka Banaadir uu ku yeeshay aqalka sare lagu ansixiyay, iyadoo xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad ee dadaal ugu jiraan arrintan iyo sidii madaxweynuhu xeerka uu saxiix lahaa. dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta tayeynta heerka waxbarasho ee dalka iyo dadajinta hanaanka loo maamulo waxbarashada ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay mas'uuliyadda maamulka waxbarashada ee caasimadda. ku wareejinta maamulka gobolka ee maamulka waxbarashada ayaa ka dambeysay iskaafgarad dhaxmar ee wasaaradda waxbarashada oo hore u maamuleysay sidoo kale maamul. wali warqaha TV ayaa nagala socotaan wararkii warbixinadii ugu dambeeyay ee dalka ayaa daawanaysa. iminka qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay ka baaqsadeen inay ka qayb galaan shirka aan gudiyada farsamada ee ka soo shaqeynaya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, kaas oo qayb ka ah heshiiska dhuusamare. xafiiska kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa baahiyay muuqaal aan wax wara la socon oo ku saabsan shir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha guddiga farsamada shirkii dhuusamareeb ee loo xil saaray kasoo tala bixinta qaabka doorasho ee la isla ogol yahay dalka ka dhici karta. guddigan oo ay ka maqan yihiin xubnihii ka socday maamulada Boontland iyo Joobaland waxaa ka dhex muuqday wakiilo ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska kusimaha ra'iisul wasaaraha ee uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna shirkan ka dhacay hotel ku dhex yaala garoonka magaalada Muqdisho. heshiiskii shirkii dhuusamareeb laba ayay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamuladu ay ku heshiiyeen dhismaha guddigan oo loo asteeyay in uu ku shaqeeyo magaalada dhuusamareeb. waxaase muuqata in madaxweynaha dalka uu dadaal u galayo in shirka guddigan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, isagoo arrintaa ku qanciyay madaxweynayaasha maamulada Hiirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo dhawaan kula kulmay Muqdisho. waxaa kale oo guddiga farsamada lagu soo daray 2 xubnood oo ka socda gobolka Banaadir, waxaana tiradiisu hadda noqotay 16 xubnood, taas oo aan ka mid ahayn heshiiskii dhuusamareeb laba. lamana oga sida shirka guddiga farsamada ee qabyada saameyn u yeelan doono. maamulka Puntland ayaa si cad u diiday inay ka qayb gasho kulanka guddiga farsamada inta laga soo dhisayo xukuumad rasmi ah isla markaana shirka loo wareejinayo magaalada dhuusamareeb, waxaana go'aankaas qaatay sidoo kale maamulka Joobaland. talabada ayaa loo arkaa qorshe uu madaxweynaha jamhuuriyadda dalka kula wareegayo guddiga farsamada si ay go'aanada ay soo saarayaan uu u noqdo mid madaxtooyada ay taageerayso. dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka hadlayay wajiga 3aad ee shirka dhuusamareeb ayaa waxa uu mar kale ku celiyay in waqtigiisa aan dib looga ridin. isagoo ku sugan magaalada Istanbul isla mar ahaantaana la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka ku sugan, madaxweynaha Qoorqoor ayaa rajeeyay in shirka lagu xalin doono ismariwaaga ee ka jira qodobada hortabinta leh ee qaranka u yaala. dhinacyada kala duwan ee ka qayb galaya shirka ayuu cod dheer ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo shirka dib u dhigi kara. dhuusamareeb 3 oo daba socdo 2 kulan oo midkood ay si gooniya u yeesheen madaxda maamulada kan kalena ay ku weeliyeen dawladda dhexe ayaa loo mudeeyay in 15 Agoosto uu qabsoomo. gogashaas dad badan waxaa laga yaabaa inay isku dayaan inay ka afmiin shaareeyaan gogashaas reer Galmudug, sidaas ayay ugu taallaa qof kasta oo mas'uul Soomaaliyeed. waxaan ka codsanay haddana hortiina aan kaga cadaynayaa in aan rabno in nagula taxgeliyo lagu dhowro reer Galmudug Soomaaliyana lagu dhowro, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Galmudug. ajadaha ugu culus ee wajiga 3aad ee shirka dhuusamareeb laga dhowr sugayo in go'aamo looga gaaro ayaa ah nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye siyaasaha wasiirka warfinta xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u xaqiijiyay in xisbiyada mucaaradka dalka ay ka soo muuqan doonaan shirka. qaybihii dambe ee wararkayna ee soo gaarnay ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadka hore waxay saadaalisay in shidaalka ku jira badda lagu soo saari doono muddo 6 ilaa iyo 7 sano gudaheeda. Ibrahim Ali Hussein gudoomiyaha ahna madaxa fulinta hay'adda batroolka ee dhawaan la aasaasay ayaa waraysi u siiyay The Africa Report waxa uu ku rajeeyay in qorshaha ay diyaarsadaan uu fuli doono. qorshaha waxaa ka mid ah wareegga koobaad ee ruqsad bixinta 7 xirmo shidaal taasoo bilaabatay 4 Agosto isla markaana la filayo inuu dhamaado 12 bisha Maaj ee sanadka 2020. maalmaha soo socda waxaynu soo saari doonaa shuruucda heshiiska kaasoo noqon doona mid soo jiita dhinaca cashuurta iyo sidoo kale shirkadaha boqortooyooyinka ayuu hadalkiisa raaciyay. sida laga soo xigtay Ibrahim, faa'iidada laga heli doono halkii fuuso oo shidaal ayaa waxay noqon doontaa adduun lacageed oo dhan $40. Xuseen oo horey la taliyo ugu ahaa wasaaradda batroolka ayaa aaminsan in qiraadka Soomaaliya wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinka soo wajahay shidaalka caalamka sabab la xiriira cudurka COVID-19. cudurka COVID-19 ma aha wax abad sii jiraya. shirkadaha shidaalka waxaan filayaa inay miisaaniyad ku darsan doonaan soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ayuu xusay isagoo kalsooni ku muujiyay arinta. toddobada xirmo ee haatan dawladda federaalka Soomaaliya xaraashayso waxay ka mid yihiin 15 hore loogu xaqiijiyay daraasad dhameystiran kuwaas oo la wariyay inay ku jiraan 3 bilyan oo fuusto oo shidaal cayriin. meelaha dawladda ruqsadaha ka bixinayso waxay kala yihiin Joobaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hiirshabeelle. Puntland ayaa diiday nidaamka socda maadaama aysan weli wax heshiis arrinta kala gaarin dawladda. Puntland ayaa sidoo kale shirkadaha caalamka uga digtay inay maalgashi ku sameystaan shidaalka Soomaaliya ayna iyaga mas'uul ka noqonayaan cawaaqib xumada ka dhalata haddii ay iibsadaan qiraad aan lagu heshiinin. isagoo u muuqda mid qiraya in shidaal soo saaritaanka aan lagu heshiin ay saameyn xun reebi karto ayaa sargaalkan waxa uu rajeeyay in hay'adiisu aysan waxyeello ka soo gaarin xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. waddanka Turkiga oo ah dalka sida weyn u taageera dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn loola xiriirinayo inay shidaal ka soo saari doonaan biyaha Soomaaliya.